xaaladooda wallahi de gabadha roon in badan bay xamsa 4 bilood bay guriga dhex jiftay bukta de qufac xanuun aan si qaan qufac dhex qufac tan war ka soo baxayna maar afay wax ka soo yaacyaacay way qufac soo bukti tayr raftirka de waa lagu soo badiyay galabta habeenka goosay maalintii de raftirka afka nabaray kula hay carabka iyo dhulka marka de kale ilma yar un biska haydo naas kun biska jiq jirti wax kala may in jiray daqiiq baa loo galaa qirri marka jiq xabar wariyo oo sabax ay staag halkan staag kacho qurto halkan waxaa ku aasan inantay digraan oo bugtay nafaqo darro iyo xanuun ay dileen marka subaxii aroortii waan u imaaday waan u duciyay waan eegaayo markan xabaalka arkana waan qiiroodaa.